بسم الله الرحمن الرحيم كل ما عند ما بخيار تهود نقل حدي داي هل كنا واشتار تي في حلو تي سو كل أيها مقالة هرجيسة ده هو ضيال وح سو قارنا مين تي أنا هود يدي سو مرين شرني وروحي نقل سو قاري دلك يدافع عالم كين تي سكلبا ورك وح ودي أرى هدي الله هود لو قلادو إن يدل سعود تي ساني جون الشاذ فرحان عليا ده هو ضيال قط بده ورك يقعدكم مغلي دون تان وح كم ده gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin iyo siyaasiin kale oo ka hadlay sanadkii tagay waayihiisa gudoomiye xisbiga kulmiye mudane muuse biixi abdi iyo mas'uuliyiin xukuumadda ayaa ka qayb galay madal lagu heshiisinayo beelo ku diray deegaanka hoosimaada gobolka soo sheekh abdullahi barbaraawi oo fariin u diray siyaasiinta somaliland Tudan Hiss Ismail Labib, O Kahadli, Madahada Sadhad Hispikaran, in Allah Flagadin. Wasirka was out of the Bosai scarce into Somaliland, O Harigi Kitchery, Meherat Genasio Legir Giri Borma, O Lobbihi Lay Supermarket. Gudumia received the letter the Daniera de Hair, Karane Sonyo. oo lagu soo dhaweeyay magaalada Berbera Siyaasi Xuseen Jiib iyo aqoonyahan Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolada Bariga Soomaaliland Madaxweynaha Jubaland ayaa jeediyay khudbad sanadkii tagay waxaana uu kaga hadlay arrimaha amniga shaqaalaha iyo siyaasadda dawadayaal qodobada wararkayga dibadda aad ku maqli doontaan waxa kamida 93 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga golaha amniga oo ansixiyay heshiiska hor dhaca ee laga gaaray colaadda Suuriya dawadayaal kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadarade gabulshada Thank you.